odayaasha gobolka hiiraan ayaa waxa ay baaq nabadeed ay u direen beelo walaalaha oo dagaalo ay ku dhex marayaan deegaano hoos yimaada degmada matabaan ee gobolka hiiraan wariyahayaga magaalada beledweyne ee nooga soo warrama maxamed cabdi baadil ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray ayadoo deegaano hoos yimaada degmada matabaan ee gobolka hiiraan maalmihii aan soo dhaafanay ay halkaasi ka dhacayeen dagaal iyo beeleydii islamarkaana u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo halkaasi ku dagaalamay islamarkaana dagaalkaasi khasaare kala duwan ka dhashay oo iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa qaar ka mid ah odayaasha gobolka hiiraan kuna cabdirsaday mid ka mid ah beelooyinka dega gobolka hiiraan waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha halkaasi ku dagaalamaya in ay joojiyaan dirirta islamarkaana wax kasta wada xaajood ku dhammeeyaan baaqan u direyno walaalaha kala degan degmada maxaas iyo matabaan deegaamada hoos yimaado dadka ku dagaalamayo ee walaalka ah ee dhiigga daadinayo waxaanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed inay naga aqbalaan iyo xabadda joojiyaan wadahadal ayaa fiican meesha gacanta laga hadlayo in laga hadlo afka fiican oo afka lagu wada hadlo oo loo beddelo dagaalka wadahadal waxaanu leenahay walaalayaal idin ma anfacayo dagaal dhibaato horaan ugu soo daalnay hiiran reyran hore ay ugu soo daaleen waxa aad samaynaysaan wax fiican maaha dad islaamaa tihiin walaalaa tihiin sidina maxamed amaa bacd innaa lilahi wainaa ilahi raajicuun waxaan baaq nabadeed ugu jeedinayaa walaalaha ee xidadka xigaalada ah ee ku dagaalamay degaanada matabaan waxaan baaq nabadeed ugu soo jeedinaynaa annagoo ah beesha gaaljecel oo walaalihiin ah oo dhalya ah oo islaannimo idrisnimoba ay naga dhexayso waxaan ka xunnahay boqolkiiba boqol dhiigga daadanaayo oo walaalnimada wiliisha lagu laynaayo oo gibdhahaasay loo saaraayo dagaal maal iyo naf waa ku ba'aan lagama faa'iido waxaan leenahay beelaha walaalaha annahay ee ku dagaalamayo degmada matabaan iyo micnaha degaanadeedu waxaan leenahay xambadda joojiya walaalayaal xambadda joojiya walaalayaal xambadda joojiya waxaan ku beddeli doonaa insha allaahu gobol nabadeed waxaan yeeli doonaa insha allaahu ilaahay idinkiis meesha xambadda dadka lagu layna lagu dilaya gobol nabadeed aan beddelaynaa waan soo baxaynaa waan naga dhex imaadayno waxaan halkan baaq nabadeed ugu jeedanaynaa labada qolo oo walaalaha ah oo diriska ah oo xididka ah oo xigaalaha ah oo shaydaan isku dhex ordayo necbaan isku qabin oo isku ridaaya xabadan baaq nabadeed inaan u jeedinna aan rabnaa hadduu alla idmo walaalahayna waxaan idin leenahay waxa baaqa idin soo jeedinaayo waa walaalihiin reer gaaljecel ee aad isku tihiin soomaaliya oo aad isku tihiin muslun oo aad isku tihiin diris ayaa baaq nabadeed idin jeedin waaya waxaan maqalnay dagaal wiil waa ku dhintaa magey kuma dhasho haddii dagaal faa'iido leeyahay ama caana laga cabaayo ama laga ganacsan karo horeyaan ugu soo daalin walaalaha ee oo isdilaayo dhiigga daadinaayo baaq nabadeed aan u diraynaa annagoo ah beesha gaaljecel waxaan rabnaa oon mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad baaq u jeedinaynaa inuu dagaalkaa la joojiyo dadka ku dagaalamaayo soonaha matabaan iyo maxaas ee gobolka hiiraan waxaan tacsiyo u diraynaa dhammaan intii dhimatay inuu ilahay unaxariisan ilahay ugu baryaynaa intii ku dhaawacantan ilahay caafiyo waxaan leenahay dagaalka meesha ka socdo ma aha dagaal diimeed waa dagaal ilmo adeer waa maxamed cabdi baadil soomaali kabin tv magaalada beledweyne